madaxweyne farmaajo oo khudbad ka jeediyay heshiiskii dhinacyada Suudaanta Koonfureed goor dhowna gaaray caasimadda Eritrea. Ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo safarkii ugu horeeyay dalka uga baxay tan iyo markii kalsoonida laga laabtay. Ciidamada AMISOM oo baneeyay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Kenya waxay shaki gelisay ka bixitaanka ciidamadeeda gudaha Soomaaliya goortii loo qorsheeyay. Abwaan guuro oo lacag gaarsiiyay qoysas ay caruur casayaal uga geeriyoodeen qarax ka dhacay Muqdisho iyo wariye ku dhaawacmay weerarkii Ilad Hotel. Maamulka degmada Walaweyn ee Shabeellada Hoose oo sheegay in culad beeladkii degmadaasi heshiis laga gaaray. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay dhaqangelinta heerka caalamiga ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Munaasabad lagu daafurayay shirkadda adeega gaadiidka tagaasida ee safar taksi oo Muqdisho lagu qabtay. Muslimiin badan oo maanta loo fasaxay inay ku cimreysaan magaalooyinka barakeysan ee Makka iyo Madiino. Iyo dagaal markale ka bilowday xuduudda ay wadaagaan dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyay heshiiskii dhinacyada Suudaanta Koonfureed ee lagu gaaray ama lagu kala saxeeyay. Waxaana sidoo kale khudbadaasi kadib uu safray oo uu gaaray caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara. Wariyaha Axmed Maxamed Ibraahim hayno soo koobay warkan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goor dhow gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Asmara si diiran ugu soo dhaweeyay dhigiisa dalkaasi isii safarkii. Booqashada madaxweyne Farmaajo ayaa qaadan doonta muddo 2 bisha ah sidii xaqiijisay xukuumadda Asmara. Sidoo kale wuxuu kulmo kala duwan oo la qaadan doonaa madaxda sare ee dalkaasi iyagoona ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor inta uusan Asmara gaarin ka soo ambabaxay magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed halkaas oo uga qayb galay munaasabada dhaqangelinta heshiiska Suudaan isla markaana qodobada dhinacyo badan ataabanaysa ka jeediyay. Mar qodobada jeedinaya ayaa wuxuu kula dardaarmay dadka reer Suudaan inay ilaaliyaan nabadda isla markaana xasiloonida ay wax walba ka wanaagsan tahay culadana ay tahay amida hagaajinaysa nabadda iyo waliba horumarka guud ee dalka Suudaan. Eritrea ayaa sidoo kale tababar siisa dhalinyaro Soomaali ah oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo kuwaas oo dhawaan halkaas loo qaaday. Waana booqashadiisa saddexaad oo uu madaxweyne Farmaajo ku tagay dalka Eritrea. Muddooyinkii u dambeeyay xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ahaa mid sii xoogaysanaya, gaar ahaan wixii ka dambeeyay markii ay isbahaysi gaar ah sameysteen dalalka kale Ethiopia, Eritrea, Djibouti iyo Soomaaliya kuwaas oo dhaca geeska Afrika. Dowladda dalka Kenya ayaa shaki gelisay ka bixitaanka ciidamadeeda gudaha Soomaaliya goortii loo qorsheeyay. Maslax Abuukar Haaji ayaa faahfaahinaya warkan. Kenya oo ciidankeeda militariga ay ka mid yihiin howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay shaki xoogan ka muujinaysaa in haatan laga dhabayn karo ballanqaadkeedii ahaa ciidamadeeda dabayaaqada sanadkan inay kala baxayso Soomaaliya. Wakaaladaha wararka dalkaasi qaarkood oo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga ayaa daabacay sheekooyin ku saabsan in Kenya haatan walaac ay ka muujinayso howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka dhacahadka ay la leedahay Soomaaliya gaar ahaan dhinaca Beled Xaabo. Waxaana ay ku eedeynaysaa dowladda Kenya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inay u dhaqmayaan habka baxsan habka ciidamada loogu talagalay, taasna ay abuurtay in qalqal ay ku abuuraan dad shacab ah oo deegaansanaya deegaanka Mandera. Sidoo kale xukuumadda Nairobi ayaa u aragta weerarada uga imaanaya kooxda Al-Shabaab kuwa sii socda oo lagu daadinayo dhiigga shacabka iyo ciidamada Kenya, taasina ay baajin karto qorshahooda ka bixitaanka askartooda ay ka baxayaan Soomaaliya. Ciidamada Kenya 2012 ayay gudaha u soo galeen Soomaaliya, waxaana tan iyo marka ay ka mid ahaayeen ciidanka howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. Marba marka ka dambeysana Kenya waxay qorsheynaysay in ciidamadeeda ay la baxdo, walow ay sheegtay in ay ku hareereysan yihiin caqabado kala duwan la bixitaanka ciidankooda. Ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta waxa uu dalka uga baxay safarkiisii ugu horeeyay tan iyo markii ay kalsoonida kala laabteen mudaneyaasha golaha shacabka xukuumadiisii.
qeyra ayaa safarkiisa wuxuu ku tagi doonaa magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti halkaas oo la soo warinayo inuu kulan kula qaadan doono madaxda dalkaasi ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambeysa safarkiisa maanta oo uga baxay magaalada Muqdisho Xasan Cali qeyra ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya ayaa waxa yaraa dhaqaayadiisa siyaasadeed tan iyo inkastoo uu hore ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka kana qayb gali doona doorashooyinka soo socda ciidamada ami Soomaaliya baneeyay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka ku yaala gobolka Shabeelada Hoose Cabdisitaar Haaji Cali ayaa dhameystiray warkan wararka ka imaanaya deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose ayaa ku waramaya in xalay ilaa maanta ciidamada Amison gaar ahaan kuwa Uganda ay baneeyeen fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanka ceelasha biyaha Carbiska ee degmada Afgooye ciidamadan ayaa la sheegay inay aadayaan deegaanka iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose kuwaas oo haatan aan la shaacin wararku waxay intaasii ku darayaan cabsi xoogan ay ka taagan tahay deegaanadaasi maadaama ciidamada Amison ay halkaasii faarujiyeen taliska militariga Soomaaliya ayaa amray sida la sheegay in ciidamada xoogga dalka ee jooga Markontan ay tagaan qayb ka mid ah degmada Afgooye ayna degaan fariisimihii ay ka baxeen ciidamada Amisom gobolka Shabeelada Hoose ayaa ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab isla markaana dhowr jeer ay ka geysteen weeraro qasaar badan dhaliyay Abwaan Ismaan Cabdullaahi Goore oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta lacag gaarsiiyay qoys ay caruur caseeyaal ahaa uga dhinteen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho dhawaantan iyo sidoo kale wariye ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hotel Elite kaas oo leeyahay Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye kana tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya wariyaha Xuseen Cabdulla Maxamed ayaa warkan nooga diyaariyay Maxamed Cabdi Caraaye oo ah kaamirmaan ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kuna dhaawacmay weerarkii hotel Elite iyo Aba Cali Macalli Cabdiraxmaan oo laba caruur oo casayaal uga dhinteen qarxii maqaayadda Blue Sky ayaa maanta la gaarsiiyay deeq lacag ah way u soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa 22-kii bishii dhamaatay ee September ayaan baahinay in Aba Cali Macalli Cabdiraxmaan ay laba wiil oo casayaal uga dhinteen qarxii isla 9-kii bishii September ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo u dhow kontroolka ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Xawataako Aba Cali ayaa sidoo kale wiil wax uga naafay qarxii 28-kii bishii October ka dhacay hotel Lansa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne waxaana qoyskan laga dareemayay xanuunka geeridi ku timi labada wiil ee ka yara da'da qaangaarka kaamirmaan Caraay ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa dad badan oo dhaawacyo culus ka soo gaareen weerarkii xumaa ee hotel Elite kaasi oo dhacay bartamihii bishii September ee sanadkan waxaana wali la daalaa dhacaya dhibaatooyin ka dhaxlay weerarkaasi maareeyay hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Goore ayaa lacag $100 oo loo soo wakiishay ku wareejiyay labadan dhibane waxaana qofkii bal siiyay lacag dhan $500 labadooda saaka waxaan soo gaarsiinay lacag ay soo aruuriyeen gabdha ku nool haddii ay la kuuroon yahay Yurub iyo Mareykanka inta badan Yurub ay ku nool yihiin gabdhahaas waa saxafiyiin walaalahood ayay u damqadeen mid walba wixii ay awooday ayay soo dhiibtay gabdhahaas waxaa wakiil ka ahaa oo lacagta ka soo aruuriyay Shukri Ismaan Xasan Shukri Sharaf intii wax bixday waxaan leeyahay Ilaahay bedelka qeyr badan ha idin siiyo binaadanka waxa uu qeyr badan qofkii ummada wax tara marka lacagtan saaka hadda labada u qaybinayno waa lacag $100 ah $200 anaga ku darnay $800 waxa soo aruuriyay gabdhahaas Ilaahay bedelka qeyr badan ha siiyaan leenahay ruuxi wax bixiya waxba ka baroobi maayaan marka Ilaahayna waa ka xijaabaya balada iyo sharta waxaan ka xumaan raggii inaysan weli hadii aan la kuuroon yahay aad u qabto in damqashadoodu aad u yar tahay oo gabdhuhu ay ka naxariis badan yihiin oo ay ka dadaal badan yihiin marka bal waxaan leeyahay hadii aan la kuuroon yahay ragguna inuu isxilqaamo nin walba oo dhibaatada dalka ka jirta waa ballaarantay inta uu ka qaban karo inuu ka qabtana waa ku boori lahay xaaladeenu maanta sidaas waayaan halkaa ku nimid hortiina aan ku bixinayna wixii ay la baxeen iyadoo marqaati laga wadayah waa mahadsantihiin Maxamed Cabdi Caraaye Aba Cali Macalli Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa oo dhashay labada wiil ee casayaasha ahaa ee ku dhintay weerarkii ka dhacay Muqdisho 9-kii bishii September ee sanadkan ayaa dhammaantood waxay ka mahadceliyeen lacagtii la soo gaarsiiyay Bismillaahirrahmaanirrahiim marka hore dhammaan waa salaamayaa saxafiyiinta gudaha iyo dibadda jooga waxaan mahadcelinayaa gabdhaha saxafiyiinta walaalahay ee maanta
soo gaarsiiyay deeqdan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin deeq la soo gaarsiiyay waxa ka wanaagsan oo ka muhiimsan in la soo xusuusto xusuusta ayaa wax weyn ah waxa kale oo mahadiyeynaya Abwaan Guure iyo xantadana soo gaaray Guure Xuseen iyo ragga lamid ah ee saaxiibada waxaan leeyahay Ilaahay jiraan ka siiyo laakiin anagana ilaahay caafimaad keenay inta dhiman hanoo booga dhayo maasha allah dareenkay waa fiican yahay dhigmaqaab alxamdulillah maasha allah dadkii lacag ay u sadaqaystay maana aragtay khayr allah siiyo jazaa akala oo khayra waa umadeelinaya aqdi waayay in soo gaarsiin waa haysana waa mahsantii noqon boqol mahsantii qeyr allah siiyo ajri hasanaa dala kaafiyo iyo soo dhiyoona lagaan jira oo kana maamulka degmada Walaweyn ee Shabeelaha Hoose ayaa sheegay in culad beeleedkii degmadaasi ka taagnaa heshiis laga gaaray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan. Taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya iyo saraakiil uu hoggaaminayo waxay kulan la qaateen maamulka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose. Taliyaha iyo maamulka degmada ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amniga ee degmadaasi iyo sidii wax lagu gaari lahaa colaadaha ku soo laabtay degmadaasi oo u dhaxeeya dadka deegaanka. Sidoo kale inta badan waxaa kulanka looga hadlay oo dhaxmaray saraakiisha militariga iyo maamulka degmada Walaweyn sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku barakacay fatahaadda ka dhacday degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Siidow oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabaha looga hadlay kulanka. Waxa ugu horeeya Soomaaliya maanta ay u baahan tahay waa amni, in amnigii magaalada ka jiray iyo wixii oo horay u socday meeshii laga sii ambaqaado oo horay loo sii wado laga wada shaqeeyo sidii amniga si guud oo dadka ay u dareemi lahaayeen in magaalada laga hirgeliyo wixii magaalada dhibku wadana sidii loo qaban lahaa sidii loogu wada shaqeyn lahaa horumarka degmada sidii loogu shaqeyn lahaa in shacabka macnaa xogaa waxaa jirtay degmada Walaweyn sida la wada ogyahay dagaal qabaail uu ka jiray inkastoo dagaalkii haddii uusan jirin oo bulshadii xogaa isdhexgal uu ka muuqdo ay isu soo dhawaanayaan in wixii dhiman oo loo baahnaa in la dhameystiro oo dhiman kaliya heshiis yar oo ay wada saxiixaan labada beelood kaliya ay dhiman tahay sidii loo dhameystiri lahaa wadadii loo mari lahaa sidii looga wada shaqeyn lahaa ayaan ka wada hadalnay. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in wax loo qabto dadka ay barakaciyeen fatahaadda wabiga. In wad Walaweyn ay ka jirto fatahaad, fatahaaddaas hore waa u sheegnay mar koowaad iyo mar labaad dowladda federaalka, dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalkaba inta waa u wada gudbinay. Anoo maanta fursadaan ka faa'iideysanay waxaan leenahay biyahan fatahaadda ah oo soo socda kuwii hore kuwa kale haddana yimid sida hadda la sheegay kuwa kale haddana ay soo socdaan sidii looga hortagi lahaa hadda waxay ku dhawiyeen wadada inay jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in fatahaaddaas wax laga qabto dadka biyaha soo barakiciyay oo aad iyo aad u dhibaataysan in gargaar degdeg ah lala soo gaarana kulay tabtiliya asaa ishiis ku soo arkaba ilaan wadada asaa hadda soo maray. Shacabka degmada Walaweyn ayaa waxaa iskugu darsamay bilooyinkii u dambeeyey colaado iyo fatahaadda wabiga iyadoona haatan degmadaasi ay ka taagan tahay xaalad binaadnimo. Qaramada midoobana waxay ka walaacsan tahay dhaqangelinta xirka caalamiga ah ee xuquuqda insaanka Soomaaliya, sida warkaan ugu faahfaahinayo wariyeena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa walaac ka muujinaya dib u dhac ay suurtagal tahay in mas'uuliyiinta Soomaalidu ay u hoggaansami waayaan sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Walaaca ku saabsan dhowrida xuquuqul insaanka ayaa sii kordhay ka gadal markii uu warbixin u gudbiyay golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay khabiir jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa u qaabilsan marxaladda xuquuqda insaanka ee Soomaaliya. Isha Divine oo ah khabiir jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa si xoog leh ay u muujinaysaa in mas'uuliyiinta Soomaaliya ay dib ugu laabanayaan ballanqaadkoodii ahaa ilaalinta xuquuqda dadka, midooda dhaqaale, bulsho iyo dhaqan.
wadanka waxaa jira warbixin ku saabsan weerarada ka dhanka ah daryeelka caafimaadka iyo shaqaalaha gargaarka iyo adeegsiga marmarka qaar ay isticmaalaan hay'adaha fulinta Soomaaliya taas oo keenta dhimashada dadka rayidka ah xadgudubka xurriyadda hadalka iyo kororka rabshadaha galmada iyo jinsiga ku saleysan waxaa kaloo jira in dadka rayidka ah si qasab ah looga raro guryihii ay deganaayeen waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in kuwa dhibaatada u geysta dumarka aanay cadaaladda wajahin taas oo inta badan ku qasbaysa dhibanayaasha iyo qoysaskooda in ay u weecdaan dariiqyo kale oo ay ula muuqato in ay cadaalad ka helayaan ayay tiri haweeneydan ka tirsan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan Soomaaliya safiirka Soomaaliya ee Switzerland iyo Australia Abiyan Maxamed Saalax ayaa sheegtay in dowladdeeda aanay rumaysanayn inay macquul tahay nabad iyo amni in la gaari karo iyadoo aan la ilaalin xuquuqda aadanaha waxayna sheegtay in Soomaaliya ay qaadatay hanaanka ku saleysan xuquuqda aadanaha hadalka qaramada midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa imaanaya iyadoo dalka ay doorasho fudud ku soo tahay waxaana la ogeyn dulqaadka dhinacyada siyaasadda ay u leeyihiin xurriyadda hadalka Abdulwahab Aadan Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay munaasabad lagu daafurayay shirkadda adeega gaadiidka ee Safar Taxi ayaa Muqdisho lagu qabtay Farxaan Maxamed Xuseen ayaa markale faahfaahinaya warka munaasabad lagu daafurayay shirkadda Safar Taxi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana munaasabada ka soo qayb galay ganacsato masuuliyiinta shirkadda Safar Taxi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inta ay socotay xafladda ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed shirkadan cusub agaasimaha guud ee shirkadda Safar Taxi Cabdirasaaq Maxamed Chama oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyay muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ku soo dhaweeyayna xafladda daafurka adeega safar ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho adeegani wuxuu maanta ka bilaabmay Muqdisho hadii aan la idmo adeegani waa adeeg in muddo laga soo shaqeynayay ka oo ku cusub wadamo badan adeegan waxyaabaha laga helay waxa kamid ah tagaasida insha Allah adeegyada kale inta ka badanna way iman doonaan hadii aan la idmo adeegan waxa loo dalbanayaa laba qaybood oo kala duwan qaybta koowaad waxa weeye iyadoo la isticmaalayo dalbashada gaaban ay xidig 3400 gees qaybta labaadna waxa weeye qofku isagu soo wacaya xafiiska dhoweyarka macaamiisha oo ka soo wacaya lambarka gaaban ee 3000 qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabada ayaa iyagana dhankooda ka hadlay muhiimadda shirkadaasi ama macallin jaamacadeed ha noqdo ama taxi la ha noqdo ama qof iska ganacsada ha noqdo in laga shaqeeysto barnaamijkan oo barnaamij furan oo yahay oo ku saamaxaya inaad waqtigaad nafaas leedahay aad ka faa'iideysato dabcan anagu waxaan naqaanaa qofku markuu xoogaa yar oo heesto inuu ka faana shaqooyinka qaar laakiin dunida waxaasi kama jiraan qofka waxaad arkaysaa asagoo general inuu qaato taxi marka waxaan rajaynaynaa dadku inay baahiyooyinkooda ku dabooli karaan safar hadii la haydaado oo Ilaahay u barakeeyo annagu hayunday ahaan waxaanu ka bilownay Hargeysa Hargeysa meel weyn oo macrad aan ku leenahay waxaanu ahay distributors ka ugu horeeyay Soomaaliya ama Soomaaliland ama wadanada Soomaa min gobolada Soomaalidu degan oo dhan ku ugu horeeyay ku yaala ugu dambeeyay gudoomiyaha Daabshil Group ee labada Shabeelle Cabdirasaaq Haaji Noor ayaa waxa uu sheegay in shirkadaana ay wax tar u leedahay bulshada Soomaaliyeed taxigina Hyundai Motors oo Dahabshiil Group kamid ah ayaaba insha Allah inoo fududeyn doonta inay keenan tagaasi cusub iyo tagaasi la isticmaalayba si bulshada Soomaaliyeed ee degan Muqdisho awoodooda marba qofkii intuu awoodaayo haduu taxi cusub iibsan karo oo taxi cusub qaato hadii uu taxi la isticmaalay iibsan karana taxi maaragtay in la isticmaalay uu qaato halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyaha kulmiye magaalada Muqdisho tirayro muslimiina ayaa maanta loo ogolaaday inay galaan gudaha masjidka barakeysan ee xaramka ku yaala kadib markii xukuumadda Saudiga ay fasaxday lagu ibaadeysan karo xarameenka dadka jooga magaalooyinka barakeysan ee Makkah iyo Madiina ayaa loo ogolaaday inay xarameenka galaan maanta si ay ugu ibaadeystaan ama ugu umraystaan warbaahinta Saudiga ayaa baahisay in masaajidka magaalada Makkah ay dawladdu u ogolaatay inay galaan qiyaastii 6000 oo ruux kuwaas oo haysta muddo 3 saacadood oo ay ku umraystaan wasaaradda xajka ee Saudiga ayaa sidoo kale sheegtay in 25 qofba uu la socon doono hawlooyin caafimaad oo xaaladooda la socda Kaacbada ayaa loo ogolaaday in markii ay ku wareegi karaan ugu badnaan 10 qof kuwaas oo iyaguba waqti kooban haysta
wajiga labaad ee dadka loo ogolaanayo inay cimraystaan waxaa laga dhigay 18ka bishan markaas oo loo ogol yahay in dadka cimraysanaya ay gaaraan 15 ilaa 40 kun oo qof. Ugu dambeyn ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armenia ayaa mar kale maanta ku dagaalamay gobolka ay ku dagaalamayeen ee Nagorno-Karabakh iyadoo labada dowladoodba ay midba midda kale ku eedeynayso inay iyadu dagaalka bilowday. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada labada ah ay madaafiic isku weydaarsadeen xuduuda waxaana madaafiicdu xoogoodu ku dhaceen magaalada Ganja oo xuduuda ku taala. Afayeen hadlay wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa ku eedeeyay ciidamada xukuumadda Azerbaijan inay duqeyeen xaafado iyo dad shacab ay waa xaafado dad shacab ay degan yihiin. Dhanka dawladda Azerbaijan waxay sheegtay in ciidamadoodu ay ka jawaabeen madaafiic dhanka ciidamada Armeniya kaga soo dhacday. Dadkii ugu badnaa ayaa ka qaxay magaalooyinka xuduuda labada dhinac uga yaala si ay uga badbaadaan dagaalka muddo 2 toddobaad ah socday.